Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusodawada ashabta Kofirin channel kiga. Aduh Allah ibu mantu harawa ina inu qadhan Allah kcerkeni sita itamnat. Lakcerkeni sita itamnat berhukah Allah sila lasa mesta sheets. Sheet kasni logo betele PDF. Aduh PDF kina asapi hiso. Kedimna maka qabda sayda makun instruction kahal jokto Allah tihra'o. Wihi ad samaysay. Maka guriga ini waka ujeedid oo aynu soo sameynay marka waakana 3DGC soo marka xarma inaad sheets ka dhigno waxaynu soo sameynay ama aynu soo render gareynay asagoo ah guriga ini front view oo saa ujeedid iyo qaybta interior gudihi iyo qaybta side view oo dhinac ah sadex daad sawir inaan ku soo dara raba sheetkeegi iyo gurigeegi 3DGC iyo roofki aad u jeedid 3DGC waa kana roofkina waa kana sadex daad afartaas shay ayaa muxaa rabaa inaan hal meel isku keeno marka isku keenaysid waxaad sameynaysaa aba sheetka aad soo saaraysid first of all waxa imaanaysa qaybta ay ku qoran tahay project browserka project browser key wajoga after that hosa usab hesa qaybta waxa imaanaysa legend iska ku qoran tahay ka hooseeyo screenshot kadib sheet marka sheet ka ku dhufto wax sheet ima furso ima furno sida awgeed waa inaad right click dhahdaa kadib aad sameysataa new sheet cusub sheet cusub markaas sameysato oo right click ku dhahdo waxaad oranaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay load after loading makato doorato meel kamida click siinaysa waxaa qoraysa t ayna inta t siin dhibic click siinaysa waxaa qoraysa t tana u baahanahay waxa waa title blocks macna eraygaas title blocks ka sii dooranaysa open ayaa oranaysa open markaa dhahana waxa u baahanahay waa ka a4 waa kana a4 hadii aad rabto inaad a4 waxa ku soo daawacdo hadii a3 u baahan tahay waa ka A2 waka A3 way classes kuyin badan yihiin A10 A1 ugu weyn A0 way jidda soo marka anaga waxa u baahanahay A3 sheet soo marka waxaan rabaa A3 sheet kadib open ayaa oranaysa kadib OK ayaa oranaysa waka aa ujeedid A3 sheet keegi meesha waxa igu qoran autodesk waa tirtira meeshaan waa tirtiraa oo waxaas meeshaan kusoo dari doonaa kambaniga aad u shaqaynaysid ama constructionka aad u qabanaysid iyo magiciisa aad kusoo dari rabo intana waxa waa descriptionkii shaqooyinkii la qabanayay marka kamaynu gaarin oo qaybta estimationka ku qaadanaynaa iyo waxyaabahaas FB estimationka intana waxa waaye ownerkii magiciisa ayaa ku qoraysa projectina projectiga magiciisa projectiga ma dabaq ba ma filla ba ma hospital ba ma meel loogu talagalay waxbarashada educationka miya guriga waa inaad ku qortaa project name qaybtan iyada waxay kuu sheegaysaa project number key project numberka taariikhda projectiga iyo nink drawn by waxaa la authored micnaha waxa ninka sameeyey projectiga engineer yahay maxamuud diiriye checked by waxa ka hubiyay shirkadaas cabirka scale-ka isticmaalaya waa A3 sheet scale-ka isticmaalaysid meesha ku soo muujinaysa by the way A3 da aa u jeedo waxaan rabaa inaan soo dhigto sawiradii aan ugu talagalay adigoo A3 sheet jooga A3 markaa blaska furtid double click ayaad ku dhahaysaa adigoo A3 sheetka aad joogtid ayaa yaro koraa u baxaysa kadib waxaa imaanaysaa qaybtay ku qoran tahay floor planis kadib waxaa imaanaysaa level 1 waxaa igu sameysnaa gurigeygii roomiskii oo colorin u sameeyey iyo dimensioniskii iyo room magacyadoodii everything meeshaas igu qoran oo meeshaas hadhow wixii information ah laga qaadanayo guriga suu u dhismaayo marka level 1ka click ma dhahaysid waa qabanay waad soo jiidaysaa kadib intaa ku sii deynaysaa almost waka oo aan wato
كدي ميل كم إذا كلكسين الساعة كل ركيس حتاو كوس وصار يا واقع أجيتو ما دام أنت إنسان دقيق وحاسمينا ويرينا سانكو يرينا وإيمانه لبم مرة كلك ده الساعة أوتوماتيكلي كي أيا كابحاي أو دكتاكم كأها after that qaybtan ay ku qoran tahay 12.5 ayaa furaysa waxa ka dooranaysa 12.5 u yaraana hadii aad si yareysan oo si yaraana simple kana ku diisana sidee u soo celinaya macnaha xalaha afarkiisoo dhigi kadib waa dul imaaneysa kadib waxa ku dhahaysa meeshaan imaaneysa right click ku dhahaysa kadib waxa imaaneysa qayb kamida frontiga ana qabaneysa waa jiideysa adigoo afargeeskaas haya aya meesha dhigaysid aad imaaneysa afargeeskaas ahaaya tusaale ahaan inta ayaan dhiganaya waa ka automatically oo soo fadhiistay gurigii kadib markaan rabo tusaale ahaan waxa raba gurigeyni waa kana aa u jeedid tusaale ahaan dimensionskii way ka baxday A40 after that click ayaa oranaysa kadib geeskan ayaa ka qabanaya wax yar ayaa soo sikinaya wax yar ayaa soo sikina oo A40 waa tusaale ahaan almost kana u baahanahay inaan inta soo dhigo taasis waa ka ii hayaati qaybta kalena ta u baahanahay waa ka iyadana aan hagaajiyo oo almar inay lan saarnaato ma rabo waa ka oo gurigaygii aa u jeed soo marka calaamadahan oo east west ii tilmaamaya inaan banaanka u saaraa raba simple waa waxa sameeyay control balaasad iyo soo wadcili waa imaanay right click laba mar right click ku dhahay kadib kana wada dooranay waa qabanay banaanka iska geeyneysa kana qabanay banaanka iska geeyneysa kana qabanay banaanka projectiga iska bixine kana qabanay projectiga iska bixine si u soo celinaa inaad dul imaato oo aad right click ku dhahdo inaad dul imaato oo scale iska leh kadib dul imaato ana waa tarjida aka waa imaaneysa right click modify aka automatically asay soo saay soo la war waa wal calaameeyaysa waa almost waka an ka saaray baaki soo marka waka automatically an ka saaray geeskaas marka waxaan rabaa inaan soo geliyo tusaale ahaan level 2 waxa ay u qoran ma u baahni proof ka u baahanahay simple waxaan ku yiri waxa imaaneysa qaybta ku qoran tahay sheet ayaa furaysa A3 sheet ee double click ku dhahaysa after that roof kiya qabanaysa waa soo jiidaysa asal inta ku sii deynaysa meelahan ugu weyn asaga waa ka roof kii aad u jeedid sorry ceiling ka kasoo qaaday control plus z roof ka waa kana oo meesha floor plan ka kasoo qaadaysa automatically roof kiyo sidiisa ayaa meesha soo saarmay roof kii ki meeshaan ii keen waa ka ujeedo oo saad u weyn roofka sida loo yareynayo isna waa taqaana oo double click ayaa ku dhahaysa meeshaas waxaa ka dhiga 1 to 200 uu yaraada aa ujeedo kadib markaa dooranayo waa dul imaanaa waa soo celinaa oo right clickta ku soo celinaa ku iri waa ka oo qaybtii aan qabanay geeskaas soo roofkii waa hoos dhigaasa meeshaana meeshaan ayaa isaga asna dhiga oo wada dooranaa markaa wada dooratid waa qabanaysa asna geeskan ayaa dhigaysa jira weynaysane kadib automatika la safadhiisanaa jeeda geeskan asna dhigaa ruufkii so marku ii fadhiisa sideera jeeda mantebe aka meeshaanaa qabanaa soo wada dooran inay isu daracaanaa rabaa muhiimadeeda inay isu daracaan waay kadib meeshaan imaana yeere waa khaldan inay meesha deeqaysa la yaaba error kanna ki ignore it escape kanna soo celiyo waa error alert tabasha ina qaybta waxa ku laabanaa oo A3 sheet-kii kadib waa kana aan doortay kan xitaa uu ku leeyahay waa ka oo macnaha daawada inaan caweeleeda A3 sheet-ka ku laabatid soo marka roof-kii hore waa kana
asaga waxa sameeyna heating wa iska qarina oo element heating oo iga baxay kana iso harakan level click muku dhahay automatical waan qabanaa ku iri anoo calaamadi wada geeska soo dhiga waka oo meshii dhigay simple kan asna waxa ku sameeyna heating inta heating ku sameeyay ka hor waka aad ku sameeyay kara heating oo weena waxa fiirina waxyaabaha gudaha ugu jiraan alaabta gudaha ugu jirta marka waka aad u jeedo roofki inta kadib waxa soo dhiganaya ama alaabti oo rendering ya soo dhiganaya color balance ya qabana inta dibkeena waa ku sii deynaya so simple kan yareeyo kaaga baana only double click ayaa ku dhahaysa marka double click ku dhahdo saddexdaas xariiq oo slash ku soo baxdo mid ka mid ah geesa qabanaysa waa yareynaysa kadib gees ma qaban geen calaamad markay ku soo qabtaa jiidaysa oo meesha ku baahneed ayaa dhigaysa waka hadaa u baahan tahayna wax yar ayaad weyneyn kartaa oo waka aad u jeedid interior ki waa qabanaysana waa soo gelinaysa inta soo gelin ka hor waa inaad qaybtaas oo micnaha sheetka aad tagtaa oo qaybtan oo ku qoran tahay front view iska soo jiitaa banaanka iska keensataa waaka gurigeegii kadib inaad ku dhuftaa interiorki isna soo geliya interiorki markuu meesha dhan qabsado waa inaad double click ku dhahaa interiorki after that waa inaad interiorki yareeya marka interiorki yareeyana waa inaad ka qabtaa gees ka mida oo asna la soo barbar dhigaa kii kale kadibna waa inaad entry sheetki double click dhahaa kadib waaka calaamadiisna meeshaas ay soo fadhiisatay kuwan inaad active inaad ka dhigtaa rabtaa simply waxaa sameynaysaa waaka yimjita waaka dhig soo marka side view qaybtii sidekaa soo qabana inana meelaha aana gudmi geena marka waa qabana asaga double click ku dhaha markay saddexdaas ay soo qoranto waa yareyna kadibna waxaa qabana qaybtan oo meeshaan ayaa soo dhigaa oo simply isku size ayaan ka dhigayaa waka oo isku size aan ka dhigay saddexdaas sawir ay sameysnayd adiga afar kala ka dhigi karta marka ani waxaan kala ku darayaa qaybtan level 2 oo guriga hadsaal aan inta sameeyay qawaaye kan ina ka marmay ina u baahanahay ina ogaada raba so roofki waxa ay sameysan iyo 3 2D iyo so marka level 2 waa ka ceiling ka u baahanahay ceiling ki waa kana so ceiling ka ina soo qaado muhiim waaye qolki ceiling ki si simply entry sheet ka ayaa imaanaysa ceiling key waka oo u jeedid kadib ceiling key level 2 ama 2 ka qabana hortu wa tijaamina oo 2 ga wii jeedid 1 ka qabana wa soo gelina waka aan wato ceiling key control plus z ina level 1 hawa level 2 na hawa so level 1 ka qaadana level 1 ka ayaa qaadana ceiling key sa so marka entry sheet kiya imana oo qaybta ugu qorantahay waa taqaana pass ka staff ra entry sheet ku dhufana so marka level 2 ceiling kiya ayaan qaadana kadibna inta ayaa soo dhigaya oo sida kaaga muuqato kadib double click ayaan ku dhahaa inaa kooda double click delete kara soo jiidi kara control plus z z control plus z z z control plus z asta glaavane sakasis ina ko soo bilkarta oo sheet ki maanaysa sanan entry sheet kadib waxa imaanaysa qaybta ku qoranta high ceiling level 1 meel banaan ii yart ak meeshan baan agi simply asiga ya double click dahay meeshan aad ka dhigay 200 after that click ayaan iri macna say usoo celina macna afrikiis entry sheet ka imaanaa kadib waa kana piece kana ka qabana simply meesha u baahna ayaan dhigaya waa kana meeshan aad dhigay kadib hadaa u baahan tahay for example hot ayaan dhigi kartaa xitaa waa ka host u baahan tahay meesha diiska saga saareysa that's it so marka kan sa u dilinayo asan simply hidden ayo hidden inta sameyn ka hor new jana gudaha may hidden ka hadda ku sameynaysa oo hidden ki oo ku sameey waa ka gurigeeyay so marka qaybtan waxa soo dhigi kartaa xalaha qolalkii sawirada kale aad ka qaatay oo soo qurxinaysa
wa toobak soo dhigay sadex salaan aan kala diyaari wa kana aniga diyaari soo geetid jazeera technology wa suulkiini waxa diyaari engineer yahay maxamed diiri waxa hubi al jazeera technology wa kana gurigayga 3D EC wa ka guri kale oo qor badan wa marka laabti way dhameystiran tahay baasi soo marka waxa asan wa ala arba samayti toogi wa kana oo samayti aan marka waa ka ina waxa laga arbaa adiga soo marka hadda waxaan baranay kan waa soo qaadaysa oo inta soo dhigaysa for example kan sees ka dhigay leedahay double click ku dhigaysa wixii dhana baxay waa soo ciishaneen soo soo ciishaneen oo qosa kala dhigay kan ayaa dhigay anaha project igan sheet ka tan mubani magaca ku qorna adeedo macna naqshad iyo laqtusa macna sidii ina kuwata la yaraadi macna fan soo marka adiga waxi sal aan kiya laqtusa marka waxa la yaraadi sida kugu haboon oo ugu qorxda badan oo lagu yaraado u soo diyaari ina u diyaariso soo marka aniga waxaan u baahanahay leemanka inaan isku xiraaro kana kale dhaha waa jiida ku dhijina kana kale dhaha waa jiida ku dhijina taasi soo marka hadda waxaan rabaa inaan soo gali meeshaan sawirkiiga horta insertii qofka sawirka sitaa soo gelin kara marka desktop insertii aada desktop sawirka horu ugu yaal waxa ugu qornaa waa in b2 sawirkiisa soo gelinay kadib waa yareen taasi kadib waa kaliga siinay dhexdiisa qaban ama gees inaad ka qabato ku fiican gees inaad ka qabato kadib meeshaan dhigto taasi na bis ka qabato taasi marka aad yareyso aka magi sawirka waa kana maxamed diiri aka soo marka meeshaan waxa ku qoreysa magi imanka ku qorto kadib meeshaan waxa dhahaysa create kadibna qaybta ku qoranta text kadibna meeshaan imaaneysa saasa u dheeraynaysa waxa ku qoreysa aku qoreysa prepared by engineer Yahya Muhammad Diri farta ta weynayn san qadal plus a farta wada dooran waxa imaane properties farta imaane farta su'aalaha waxa ka dhigaysa 7 automatically la isbedel isu baka sidan marka ka dhigto qaybtan oo ku qoranta high text size salaha 2x5 ka dhigto 4 ka dhigto automatic layer isbedel isu jid prepared by engineer yahay mahmud aqaladay simple adaa wax qaladin wax imaaneysa dabar baalka doornaysa dabar kiliga ku dhaysa soo simple waya tirtiraysa mahmud yahay mahmud diri taas prepared by yahay mahmud diri waka magaci inta magaca soo dhigaa slogan soo dhigay slogan waxa la company ga prepared by engineer ka could you check it by engineer ki so professor ki so marka clean anti meesha karabtay magaciisa soo dhigta la yar magaca am ku qormay su'aalaha waa ina deleta ka ina deleta marka waxa sameeyna simple waxa sameeyna sama qana ina create mato qabta create tetba soo qaadata land oo inta saarad inta mid dhigto midna inta aad dhigto macnaha midaa inta dhigaysa waa weyn inay sa tarta kadibna waxa ku qod meesha kadibna waxa imaanaysa qayb edit properties qaybtaan waxa ka dhigaysa 5 tusaalahaan sidaas ka dhigaysa kadib waxa imaanaysa macnaha waxa igu qornaa Green internet. Green internet. So marka simple kana soo qaadaysa. Green internet. So marka meshan aku qorne Green internet. Ayaa soo raaxo wax ka soo qaadaysa. HFF. Magiisa nika. Because loo sameeyay project wax la yiraahdo HFF. Dan itu mau project yang sebenarnya nawa fill lah. Soalan. Fill lah.
simbel qaybtan ay ku qoran tahay good into project oo modify ma ka imaato ameeshan tiktok ka qaadaysa kadib oo okay ayaa scoran automatika layda imaanaysa sorry waxaa imaanaysaa markaa meesha imaan waxaa dhahaysaa modify lead into project kadibna waxaa imaanaysaa project iyo tik saaraysa kadibna okay ayaa imaanaysa automatika li waka gurigii uu soo galay sida kaa soo muuqata modify building project project text okay kidum alamanta an other ways existing version that's it waka automatically guri waka alafti ku soo bishay oo magaci ku soo ugu soo qoray clean inta la sameeyay soo galay waxa la dhisaayay yihiin fillo login inta soo dhigto salaahan login soo dhig login ma ka inta soo dhigto kambeniga magaci inta ku qor waxa la dhisaayay filladi inta hada data ku dhali kartaa waqtigii la qoray waqtigii la diyaariyay inta lagu talo kale estimation waxa aad ku sameyn doonaa marka hadda waxaan baraneynaa marka ugu dambeyn sida pdf loo gari qaybtaana furaysa kadib waxa qoranaysaa meeshan export to pdf kadib hoos imaanaysa hees marka imaato waxa ku dhufanaysa qaybta qoranta image ishaas image furaysa kadib image ku dhufanaysa image marka ku dhufata qaybta waa inay current windows ku qoranta qaybta waa inay zoom ku qoranta qaybtaan waa inay kugu qoran tahay boqol boqol ka dhigta qaybta loseless waa inaad ku dhufata qaybta loseless qaybta waa inaad 600 doolata oo sawirka hi uu noqda kadib meeshaa dhigaysa janji waa inaad dhahda su-aalaan waxaa dhigi rabaa desktop desktop waa dhigi rabaa su-aalaan desktop maxaa u bixinaa maanta su-aalaan iskaaga bixi maanta maanta kadibna sef kadibna okay waxa yaraa sugaysa daqiiqada yar sugaysa automatikale saa waka fartation almost done shaqada ugu qabta ku soo fiirinayna maantaan ugu qornay suu u ekaaday projectigeena kadibna waaka sidaas ayaa loo sameynayaa wax walba marka waaka maanta ay kugu qoranta maanta aawe maanta waaka sida meesha kaaga muuqata maanta ee furay waaka sawir 3D ka dhigta automatikale waa soo bixinaysa qofka injineerka dhow imaanaa qeyb meeshaan u akhrina su-aalaan meeshan jikaa laga raa jikadii u ka dhiga meeshaan qolkii kastigi waa family waa qolkaan saara qolkaan family waa saara qolkaan bedroom waa kalarinka xitaa ka dileedi karta oo kalarinka dhow wuxuu ka akhrinaa wolliski kalarka inaad ka dileeto marna kalarka soo geliso marna kalarka ka dileeto waaka bath qubees musqulihii hal musqul ay u jirto jikadii waaka ruumka saddexdan qol oo gududan waa ruum barendada kalarkaana u leedahay marka gurigii gudihiisa waa kanaa banaankiisa waa kanaa aad u jeedo laakiin masa mtarnada saydkiisa dhinaciisa waa kanaa gurigiga siilinkii markii la saaraa waaka qolka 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 waxay u baahan yihiin siilin ruufkii waa kan hataa u baahan guriga ruufkiisa saasuu noqonaa marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaynu ku kulannaba cashirka nooxiga waana idin salaamay.